kulan wanaagsan saaxiibayaal halkani waa warbaahinta city waxaad ku soo dhawaataan xuraansiga wararka soomaalida oo xilligan si toos ah idin kaga imaanaya istuudiyaha dhexe ee tv gan city uu ku leeyahay magaalada jowhar ee caasimadda dowlad goboleedkan shabeelle qodobada aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay ee maxamed xuseen rooble oo la kulmay madaxda hay-adda bisha cas madax ka socotay dowladda ingiriiska oo gaaray magaalada kismaayo lana kulmay madaxweynaha maamulkaasi jubbaland kuraas ka mid a kuwa gobollada waqooyi ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka khudbadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal xuraansiga wararka soomaalida ee warbaahintan city ee u diyaar garooba iyagiyo intaasi ka faahfaahsan waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal waxaynu ku bilaabaynaa sida hordhaca xuraansiga soomaalida aad ku daawanayseenba ra-iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay ee maxamed xuseen rooble ayaa waddanka imaaraadka carabta waxa uu kula kulmay hay-adda ugu sarreysa bisha cas waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah kuwa oo ay ugu horeeyaan sidii gargaar deg deg ah lala soo gaari lahaa shacabka soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen warbixintan oo dhammaystiran muno cabdiraxmaan munumuniisha ayaa si anbaqaadaysa iskaashiga labada dhinac ee dowladaha soomaaliya iyo imaaraadka ayaa sabab u noqon kara helidda gargaar bulshada dhibaateysan ee abaarta saameysay ra-iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay maxamed xuseen rooble ayaa magaalada dubey ee caasimadda waddankaasi waxa uu kulan kula qaatay mid ka mid ah hay-adaha imaaraadka ee qaarkood fadhiga u ah magaalada muqdisho gaar ahaan hay-adda lagu magacaabo bisha cas iyo hay-adaha samafalka ee dalkaasi oo uu kala hadlay sidii gargaar deg deg ah loo gaarsiin lahaa shacabka soomaaliyeed ee abaartu saameysay fahad bin cabdiraxmaan oo ah ku-xogeenka xoghayaha guud ee hay-adda bisha cas ayaa sheegay in ay sii wadayaan dadaalada kala duwan ee hay-adda gurmadka ku gaarsiinayso dadka ku sugan deegaanada ay abaartu saameysay اليوم الحمد لله تم اللقاء مع معالي رئيس الوزراء الصومال معالي محمد حسين روبلي وتم النقاش حول تعاون مع الجهات المعنية في الصومال كما تعلمون أن دولة الإمارات والصومال لديها علاقات قديمة وكبيرة بين البلدين واليوم اللقاء في أبوظبي للتعاون للمستقبل هناك طبعا تم مناقشة بعض الأمور الخاصة بتقديم الدعم العاجل بسبب الجفاف الكبير اللي أصابت عدة مناطق في الصومال وتم مناقشة الاحتياجات العاجلة التي تحتاجها اليوم الشعب الصومالي كما تعلمون هناك طبعا الهلال الأحمر الإماراتي متواجد في الصومال منذ عشرات السنين ومستمرين في تقديم الدعم للأشقاء في الصومال إن شاء الله خلال الأيام القادمة سيتم التنسيق على آلية ووضع آلية عاجلة لتقديم مساعدات عاجلة للأشقاء الذي تضرروا من الجفاف في بعض المناطق وإن شاء الله تكون هناك مشاريع مستقبلية تنموية لأهالينا في الصومال وسيتم ذلك التنسيق مع مكتب رئيس الوزراء والوزارات المعنية بتلك المشاريع حسب طبيعة كل مشروع إنجينير عبد الرحمن أبوكر wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda soomaaliya ayaa faahfaahiyey kulanka uu rooble la qaatay waabaya dalabkii wasaaraha in shacabka soomaaliyeed loo gurmado hay-adahaas waxaan uga mahadcelinay gargaarkii hore ay waddanka ay uga geysteen iyadoo aada looga dooday abaarta waddanka ku habsatay iyo gobollada ay ku habsatay iyo baahida ka jirta waxaan ku heshiinay in ay gargaar deg deg ah ummadda soomaaliyeed la soo gaaraan marka ugu horeysa oo xagga biyaha iyo cuntada iyo caafimaadka ayagoo la shaqeyn doonaa guddiga abaaraha ra-iisul wasaaraha u dhisay iyo hay-adaha ay quseyso iyo waxaan kaloo ku heshiinay in mustaqbalka abaartan soo noqotay sidii looga hortegi lahaa mashaariic horumarineed oo dhinaca biyaha iyo beeraha inay nagala shaqeeyaan shirkaas oo muddo qaatay wuxuu ku soo dhammaaday guul waxaana rajeynaynaa dadka abaaraha ay saameeyeen mar dhow in dowladda imaaraadka ay soo gaarsiin doonto gargaar deg deg ah
منو عبد الرحمن ورباهنت ست مدحك صوتي دولة إنجليز كايا قاري مقالة كسمايو يحرون تكم الجار كأو أهمام الكاسي جبلان وحى يكون لي شين مدح بينا دولة جويت كاسي أحمد محمد إسلام أحمد ميدو بأري مدورة هاي كبد هذلين ويجوه ريان دور شو إنك مام الكاسي جبلان وربحين تانو دمسترن عمر جوه حياة سيام بخاديا مدحوينها دولة جبلات كجبلان أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي أيا أقل كمدحتو يدا كمرت جريء سفير كدولة UK سوماليا كانت فوسر يو إرجع جار كأه أرمها أبارها يو جرجار كأقابل سن دولة إنجليز ك نايك داير كلن كان أيا لوجا هذلي حالة أبارها يو سامين تا يكو يشين ضد ككون الديجا نذكر وحمد قال مدح ذا جبلان يكون الجار كاسماء يسوق جاري وفدي أيه جامين يسوق سفيرة دا وفرد دا دلك إنجليز كسوماليا مادام كيت فوستا يوفد أيه جامين يسوق ووهلين أيه مدحه أم إرجي جبنا أدنى مذا أقابل سن دولة UK نرمع سوماليا وفد جاس أيه وحقا بلي مدحوينها دولة جبلان مظن أحمد محمد إسلام وقابل قصر مدحته يدا ولا جدد وفد جنا أسعدين وحيهد سيدا أي أهل هايين حق دبا كساب سن أبارها وفدقان سعودالك وضا وحود بسعودي دادالا يوم جهدي فربضان يقايلتان أسمي مدحوينها دولة جبلان مضان أحمد محمد إسلام يحرير ربضان أولا سمي باش عالمك أي دب سعودي ماان تنسل نبض أي نوغو إمادين حق بأؤاد وبهسن قوة تقلير كساب سن أرما أبارها كساب سن سيني هنتي شركو صوفي عنو ودعي حكو في النواي هلين وحي نوبل لنقاذين إن شاء الله إنه دذالي دونان انت دولد يوكينا تبرت هذا أي كسو قيب قاذان دونتا وطبالي انت يقرب استاك بلشاد الرجوب اللان أنا بلنقاذين إنه أيغا نفتوت سي سمين دونان أدفوكسي الأولاد بدن سيدي دتكا اللو عاوين لها أيضا اللي قد دولة دذالي مدحوينها وحان كلو مالوها نغسو سعود أنسوغينا وفود كلا عالمي أو إيمان دونا سيئة عم حقيق رادس وإيمان دونا أرماء أبارها سيدي ضدك اللوغو هلها مستقبل كسو سعودة حلوارة سيدي اللوغو هلها سيفي ونكسن يو أفقرد أو كل يهان إس أفقرد أيو كسو لما هذا شركينا وانا هاد دواي عم ببحين وفدقي دولة قبلات كجوبلان أيا بليه لسو دعفي gurmad baaxad leh sameysay taasi oo ku aadan in abaaraha dadka ay saameeyeen la gaarsiyo kulankan ayaa sidoo kale lagaga hadlay arrimaha doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ee xilligan ka soconaya dowlad goboleedkaasi Jubaland madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe kulankan waxa ku weelinayay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada oo ugu horeeyay wasiir ku xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah Maxamed Umar Jaamac عبد الرحمن عبد أحمد وآه وزيرك وزارة غرغار كي ومارينت موسيبوين كدولة قبلات كجبلان إيو أحمد حسين براكي وزيرك تمرتا إيو خيرات كبيها دولة قبلات كاسي جبلان عمر حربين تستي كراس كمي دو قوة قبلات وخوية يالاقو دورتي مغالة مقدشوية عاسمة دالكا واربحينتا نودميستر انسكرية عثمان عبد ياسيان بخادية أفر كرسي أو كمي ذا قوة قولة ذا وقوية سومالي لانا يالوغو دورت مغار ذا مغديشو يا عاصمة ذلك غار أهان تيان لذا يفسيوني كراس تلات دورتا يا وحا كتر تماي مشارحين كلا دوان أو بيلها كراس تاسيله وحانا أي كلا أهايين محمد علي حقا يا كوغوليستي كرسيك ترسيكوسي يا هب لو بقول لحدني سديد وحانا أو كوغوليستي مشارحي كلا ترتمايين سينب محمد عامر ayaa ku guuleystay hab 217 doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho waxaana ay ka guuleysatay musharax la tartamayay Adnan Usmaan Cilmi Boqore ayaa ku guuleystay kursiga tirsiga ee hab 216 ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo doorashadiisa ay ka qabsoontay xirada tendada efficiency Adnan Usmaan Cilmi Boqore ayaa ku guuleystay kursiga tirsiga ee hab 216 ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo doorashadiisa ay ka qabsoontay tendada efficiency ee Muqdisho Cabdiraxmaan Maxamed Umar ayaa ku guuleystay kursiga tirsiga ee hab 269 ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo doorashadiisa maanta ay ka qabsoontay magaalada Muqdisho maanta saaka doorasho fiican bay noo qabsoontay saaka waxaan galay 4 kursi doorashada sida caadiga ah ee usbuucan waa inoo si socon doonta hadii la rajaynayno
doorashooyinku si nabadgelyo oo qurux badan oo aad u fiican bay noogu qabsameen. Saaka sidii jadwalku yahayna insha Allahu ta'ala waxaan rajaynaynaa wiiga soo socda ee labada wiiga soo socda kuraasta inta dhiman ee kalena inaan dhammaystiri doono. Wax dhibi ma jiraan, wax caqabad hadda ma jiraan, wax kastaa sidii loogu talagalay bay u socdaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadka habsami socodka doorashada qaybta lixaadla ka qaatay, haddii ciidamada yihiin, haddii xafiisyada kala duwan ee wada shaqaynta leh inaan yihiin, iyo dhammaan warbaahintaba. Sidoo kale waxaan halkan aan sidoo kale kala socodsiinayaa musharaxiinta iyo kuraasta harsan iyagana inay si degdeg ah oo dhaqsaa inta ka horreysa 15 February insha Allahu tacaala qorshuhu sidu ahaa ay noogu soo dhammaan doontaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doorashada gobollada waqooyi ee Soomaaliland oo ka socota magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa inta badan kuraastooda lagu doortay magaalada Muqdisho, gaar ahaan teennada Fasiyuuni iyo xerada jarnaalka ahiye ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah waxaa ku soo baxay xildhibaanadii hore ugu fadhiyey kuraasta, halka kuwa kalena ay ku soo baxeen dad ku cusub saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Waxaan lagu wadaa in bishan Febraayo ay ku soo gabagabowdo doorashada kuraasta gobollada waqooyi guud ahaan. Sikriye Cusmaan Cabdizaki, Soomaali, warbaahinta City. Xaalad nololeed oo aad u daran ayaa laga soo weerinayaa degmada Waajid ee gobolka maamulkaasi koonfur galbeed Soomaaliya. Warbixintan oo dhammaystiran waxaa mar kale si ambaqaadaya wariyaheyga Cumar Guux. Deegaanada gobolka Bokool ee maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya waxaa xilligan ka jira xaalad bini'aadnimo oo aad u daran. Dadkii deganaa deegaanada qaar ee duleedka ka ah magaalooyinka waaweyn sida Xudur, Waajid iyo kuwa kale ayaa soo barakacaya, iyagoo weliba gabaad ka raasanaya degmada Xudur iyo deegaanada kale ee ku hareereysan. Xudur oo martigelinaysa boqolaal ka mid ah barakacayaashaasi ayaa xilligan iyadana waxaa ka taagan xaalad biyo xumi ah oo ka dhalatay abaarta ku dhufatay deegaanada dhowrka ah ee dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaana maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya. Waajid isla sidaasi oo kale waxaa ku barakacay dad aad u fara badan, qaarkood xoolihii waa ay ka laadeen, halka kuwa kalena noloshooda ay la soo baxsadeen. Waxaase xilligan dhankoodu ay xaalad nololeed oo aad u daran ku wajahayaan degmada Waajid ee gobolka Bokool. Waajid waxaa sidaasi oo kale ka jira xaalad biyo yari oo ka dhalatay abaarta ku dhufatay deegaanada gobolka Bokool ee maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya. Maamulka degmada, maamulka koonfur galbeed kan gobolka, gebi ahaantood waxay shacabkii soo barakacay ay u sameeyeen dib u dejin, balse gargaar dowladda federaalka Soomaaliya ka tegay iyo kan maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya ayaa ahaa mid aanan ku filneyn. Waxaase weli ay dalbanayaan in xaaladda halkaasi ka jirta ay tahay mid aad u daran, ayna u baahan yihiin gargaar ka badan inta halkaasi la geeyey. Waajid waxaa sidoo kale u sii dheer xayiraado kala duwan oo saaran oo dhinaca dhulka ah, kaasi oo gaadiidka aysan dhulka u mari karin marka laga reebo diyaaradaha oo si toosa uga dega garoonka degmada Waajid ee gobolka Bokool. Maamulka gobolka Bokool kan degmada Waajid iyo bulshada qaar ee ganacsatada ah ee kasoo jeeda deegaanada koonfur galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolkaasi, ayaa sameeyey dadaallo kala duwan oo ay ku bixiyeen sidii dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay abaarta loo gaarsiin lahaa raashin, ayna u heli lahaayeen hooy ay jiiftaan xilliyada ay jiraan qaboobaha iyo qorraxeedka. Caruur fara badan ayaa xilligan waxbarasho la'aan ku ah duleedka magaalooyinka waaweyn ee gobolka, iyadoona abaarta ku dhufatay halkaasi ay isku beddeshay xaalad macluul. Caruur yaryar ayaa qaarkood lagu soo warramay inay u geeriyoodeen, halka dadka da'da ah qaarkoodna ay ku wajaheen nolol aad u adag. Waxaase dhinaca kale jira cudurro kala duwan oo ka dilaacay deegaanada qaar Waajid, Xudur iyo deegaanada duleedka ka ah degmooyinkaasi. Waxaana socda dadaallo kala duwan ay wado wasaaradda caafimaadka, dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo midda federaalka ah ee Soomaaliya oo kaashanaya hay-adaha bixiya gargaarka caafimaad. Cumar Guux, warbaahinta City. Shirweynihii cilmi barista caafimaadka ee qaranka ayaa lagu soo xiray magaalada Garoowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland. Warbixintan oo dhammaystiran Sikriye Cusmaan Cabdi ayaa mar kale si ambaqaaday. Waxaa soo gabagabowday shirweynihii cilmi barista caafimaadka Soomaaliya, kaas oo ay goobjoog ka ahaayeen saddexdii ciisho ee lasoo dhaafay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawzi Abiigar Nuur, wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Puntland Jaamac Faarax Xasan. Gunaanidka shirweynaha waxaa kelimado qiimo leh ka jeediyey safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya, wakiilka ururka caafimaadka adduunka ee Soomaaliya WHO, safiirka Sweden iyo wakiilka ururka caafimaadka adduunka ayaa bogaadiyey shirweynaha, iyagoona
si wada jir ah u balan qaaday inay caawinayaan kalana shaqeynayaan manhajka caafimaadka qaranka. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur kulankii kadib ka sheekaysay muhiimadda kulankan, waxaana ay tilmaamtay waxyaabaha laga soo saaray cilmi baaristan. Cilmi baaristan waxay soo kordhinaysaa in mararka qaarkood macluumaad sax ah ee waddanka sida ay ugu jiraan loo ogaan, markaas ayaa runtii la gelin karaa efforts in maaragtay qorsheyn fiican iyo ka howlgelid fiican la sameeyo. Waa runta waddanka waa waddan dhaqaale ahaan aan liita oo soo maray dhibaatooyin dhaqaale iyo siyaasadeed runtii meel dheer ka yimid. Waxay qaadanaysaa waqti in lagu istaago lugeena ay Soomaali ku istaagto. Waxaa kaalmeeya ajnabiya kaalmeeya oo deeq bixiyaal caalamiya maalgeliya. Marka waxaan rajaynaynaa in maaragtay cilmi baaristan rasmiga waxyaalo badan ay keeni doonto in marba meeshii awoodda la saaro problemka jira la ogaado la xaq. Waxay ku soo bandhigeen arrimo caafimaad oo yacni warbixino aad iyo runtii waxtar ugu lahaan doona mustaqbalka haddii alla idmo caafimaadka health sectorka. Waa muhiim in dhalinyaradii iyo maaragtay dadkeena aqoonyahanka ay sameeyaan cilmi baaris aad u weyn si loo ogaado mashaakilada jira, mashaakilada caafimaad ee waddankeena ka jira, siyaabaha lagu xallin karo. Marka waa loo baahan yahay cilmi baaris rasmi ah waxyaalaha dhibaatooyinka keenaya mararka qaarkood maaragtay dhibaatada caafimaad ee jirto sidee loo xallin karaa. Warbixin waafi ah markaad haysato ayaad samaysan kartaa, dejin kartaa siyaasad, qorsheyn fiican samayn kartaa adoo ku salaynaya waxaan malo awaal iyo umalayn ahayn laakiin cilmi baaris rasmi. Zakariya Cusmaan Cabdizakii Soomaali, warbaahinta City. Wafdigii dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa waddanka Imaaraadka Carabta ayaa bilaabay kulamo kala duwan oo ay la yeelanayaan madaxda ugu sareysa dowladdaasi. Warbixintan oo dhammaystiran Muno Cabdiraxmaan Muno Muniisha ayaa marka la seenba qaadaysa. Tan iyo markii uu ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho 30 January sanadkan aan ku guda jirna ee 2022, ra-iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay ee Maxamed Xuseen Rooble wuxuu dalka isu tagay Imaaraadka Carabta ka bilaabay kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo madaxda dalkaasi ugu sareyso uu kala hadlayo arrimo kala duwan oo ay ugu horeyso arrimaha labada dal ee Soomaaliya iyo dalka isu tagay Imaaraadka Carabta. 31 January magaalada Dubai ee waddanka isu tagay Imaaraadka waxa uu kulan kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka isu tagay Imaaraadka Carabta ahna ra-iisul wasaaraha dalkaasi Maxamed bin Rashid oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka oo in muddo ah xiriirkooda uu ahaa mid mugti soo kala dhexgalay xilligaas uu Imaaraadka lacag ku dhawaa 10 million ah loogu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Isla maalintaasi waxa uu kulamo kala duwan la qaatay dhaxal sugaha Abu Dhabi ahna ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Imaaraadka Carabta Sheikh Maxamed bin Sayid Al Nahyan. Kulanka Rooblaha awooddiisa la dhimay iyo Sheikh Maxamed Sayid ayaa diiradda lagu saaray horumarinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee walaalaha ah. Rooble ayaa ugu mahadceliyay Sheikh Maxamed bin Sayid iyo shacabka Imaaraadka Carabta soo dhoweynta isaga iyo wafdigiisa iyo sidoo kale doorka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya gaar ahaan gurmadkii ay la soo gaareen shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameysay. Dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheikh Maxamed bin Sayid ayaa dhankiisa Soomaaliya iyo Rooble ugu mahadceliyay mowqifkii xukuumadda Soomaaliya ay ku cambaareysay weeraradii xoojiyiinta ay la beegsadeen goobo ku yaala Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaare Rooble iyo dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheikh Maxamed bin Sayid ayaa sidoo kale ka hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya guud ahaan gobolka iyo xiriirka labada dal. Kulamada u socda Rooble iyo madaxda isu taga Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa inay ka soo baxaan qodobo miro dhaliya oo wanaajiya xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Imaaraadka oo in mudaha dhexdooda uu ka jiray xiisad ku saabsan arrimaha dibadda. Muna Cabdiraxmaan, warbaahinta City, Muqdisho. Xaalad deganaansho ah ayaa laga dareemayaa deegaano ay ka dhaceen dagaal beeleedyo u dhexeeyay labo maleeshiyo beeleed oo isku haystay dhul daaqsimeed. Warbixintan oo dhammaystiran Cumar Buux ayaa ka waramaya.
warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal maalmihii ugu dambeeyay ka socanaya degmada Balanbal ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug dagaaladaas oo u dhaxaya laba beelood oo walaal ah oo wada dega degmadaasi Balanbal ee gobolkaasi deegaanka uu dagaalka sida gaarka uga socdo ayaa ah deegaanka Xiraale oo dhinaca galbeed ka xiga degmada Balanbal ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug waxaana ka dhashay qasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac dhimashada ilaa iyo hadda la xaqiijiyay ayaa kor u dhaafaysa 25 ruux sida goobjoogayaal halkaasi ku sugan ay xaqiijiyeen waxaana jira tiro dhaawacyo ah oo ka badan 300 kuwaasi oo qaarkood loo kala qaaday magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka Galmudug sida Gurceel iyo Dhuusamareeb oo ah magaalooyinka dowlad goboleedkaasi gaar ahaan gobolka Galgaduud ee xilligan ka ag dhow deegaanka uu dagaalka ka socdo ee Xiraale beelahan dagaalamaya ayaa dagaalkoodu waxaa lagu soo warramayaa inuu salka ku hayo dhul daaqsimeed ku yaalla deegaanka Xiraale oo hoosaga degmada Balanbal ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug dagaalkan oo muddo ku dhow 3 maalin halkaasi ka soconaya waxaa beelaha walaalaha ah lagu soo warramayaa inay helayaan gurmadyo kala duwan oo ka kala imaanaya degmada Balanbal iyo deegaanada kale ee ku xeeran degmadaasi hoggaanka beelaha dagaalamaya ay ka soo jeedaan oo warbaahinta la hadlay ayaa beelahaasi ugu baaqay inay dagaaladaasi joojiyaan si looga baaqsado dhimashada micna darada ah ee ka dhalanaysa dagaalkaasi iyo dhaawaca tirada aan lahayn ee halkaasi laga soo sheegayo dhinaca kale ma jiro ilaa iyo hadda wax waanwaan ah oo ay wadaan odayaasha labada beelood ee walaalaha ee isku haysta dhul daaqsimeed halkaasi ku yaalla cumar guxurbaynta city taliska maxkamadda gobolada bariga ee Soomaaliland ayaa amaro ka soo saaray dilalka ay isu geystaan ciidamada dhexdooda warbixintan dhameystiran abshir eesi ayaa si aan baxaadaya askarigii askari dila inaanu saacadiisa dhaafin oo aan la aasin ilaa kii kale la aaso waa taliyaha maxkamadda ciidanka gobolada bariga ee Soomaaliland gaashaale sar ismaaciil cali faarax ciseer ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dilalkii kala duwanaa ee maalmihii ugu dambeeyay ka dhacayay ciidanka gobolada bariga ee Soomaaliland waxaan idin kula talinayaa idinkiinani hor fadhiyay iyo wixii kale ay dhageysanayaba gudoomiyaha ayaa sheegay in talaabo sharci waafaqsan ay ka qaadayaan cid alaala cidii ka tirsan ciidanka ee dil u geysta askari kale dhinaca kale waxa uu digniin u diray dhammaan saraakiisha iyo ciidanka ka howlgala deegaanada gobolada bariga ee Soomaaliland waxa ogaataan anagu waxaanu aabsanay sharciga muqaabilsanahay sharcigu qofka askariga waxa dhacday magaalada waqtiyada ka mid ah ayaa nin korneyl wuxuu dilay nin korneyl ah shantii galabnimo la isla aasay geelada markaa maxkamadda haystay shantii galabnimo ayaa la isla aasay iminka waxaanu boolis kareynay in qofku sarkaalka sarkaalka dila ama askariga askariga dila inaa la aasin ilaa lala aaso boroskareyna taasina waxay imanaysaa marka xukuumaddu waraaqaha u ay gaadaan madaxweynaha taliyaha ciidanka qaranka taliyaha ciidanka booliska ama dhammaan ciidamada dhan markay gaadho waxay iman doontaa in aan la ay saacad ay qaadan doonto xukunkoodu Soomaalidu waxay ku maamahdaa kal baqday leedahay kal xishooto ma leh haddii dulku bato bato batana waxay iman doonaa fashil baa imanaya saataas u dhicin waxaanu go'aaminay imika waraaqaha ka qoray in qofka marka uu dhacdo kali qofku saacad uu leeyahay waa dhimanaya laakiin ama askarigii askari dila inaanu saacadiisa dhaafin oo aan la aasin ilaa kii kale la aaso ayaanu boroses garaynay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo tanakaa laga sugayaa go'aanka oo dee boroseska loo baahan yahay haddii aan la soo sharci garayninna waxay noqonaysaa inay muddo qaadato si ay muddada aanay u qaadanin ayaa arrintaas lagu tala jiraa waxaan idin kula talinayaa idinkiinani hor fadhiyay iyo wixii kale ay dhageysanayaba dhammaan ciidamada inay ka taxadaraan oo ay tababarkooda iyo disiplinkooda lagu daro habkii looga wacyigelin lahaa ciidamadu markay 6 bilood joogaan ama 5 bilood joogaan in tababar la geliyo ayaa loo baahan yahay abshir cabdi abshiriisi warbaahinta city guud ahaan intaas ayaa nagu hakinayaa saaxiibayaal xuraansiga wararka Soomaalida oo xilligan si toos ah idin kaga imaanayay istuudiyaha dhexe ee TV Gan City uu ku leeyahay magaalada Jowhar sidaad la socoteenba waxa halkan si toos ah idin kala socodsiinayay anigu waa uu kare Cali Cadaawe ah dhanka farsamada iyo soo saarista waa Cumar Buux kamerada waxa iga caawinayay saaxiib kamaadaarkay intaynu dib ugu kulmi doono wararkan ku wada xigana isma dhaafno